كانوا يقبتين قار كم يدوري يشكا هول قرام مغالدة الله سعانو دي حرمتها قوال كالصول اي كغاهد ليين سيدا يوغحو يهين حارق لوغ يستيوري يالكا هول قرام مغالدة بربرا كواس او احران ما يركد مداس عبدالشكور محمد عدن ورياشة مقالدة الله سعانو دي حارق اسكت المامي مد شرعيقا كبحسان اسلاماركاس نتعدي كوا حرية الغولكا وحين ما يركد مدى بربرا او رياشة امركي سيكوحو لين هنا يقول باغين انو سيدق سياح حرية دودي اسي اسلامرهان تاسنو شرعيقا لاتيك سيدو وحي ومكاسي كتابان ايو وكوان ورياشة او اريمها اسكهد ليا الرحيم الو كهد ليا مقا عيقا يا مقا بعض ارخ السحفين تي قبل قصول waxaan halkan ka cambaareynaa xariga labada wariye ee ku xiran magaalada Berbera ah kuwaas oo sidaan ugu maqalaha uu xidhay ee maayirka degmada Berbera labada suxufi oo ka kala hawl gala TV-ga Aerial iyo TV-ga Sub waxaan halkan ka cambaareynaa xariga sharci darada wariyasha marka salaag la kaco waxaan ugu baaqaynaa masuuliyiinta dabcan xarigooda ka dambeeya inay xurriyadooda u soo celiyaan isla markaana ay cadaalad helaan suxufiyiinta halka saaka waxa isku yimid suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood hadaan ahay wariyasha ku dhaqan magaalada Laascaanood ka howlgala waxaan halkan maanta baaqo dirnaa maayirka degmada Berbera oo ay ugu xinaay si xaq darro laba wariye oo ku xiran magaalada Berbera waxaan leenahay maayir ma aha in la iska xiro suxufiyiinta ay iska xinaadaan jeel waa in sharciga la horgeeyaa wixii jiraan la dhameeyaa hadii 18aad jeelkaasi ku jiraan wariyashaasi waxaan leenahay sharcigu hawsha ha ka hawlgalo sharcigana la horgeeyo hawshaana ha la galo waxaanu hadaanu suxufiyiinta gobolka Sool aanu u sheegnaa Soomaaliland markasta waxa la yiraahdaa Soomaaliland waxa ka jirta cadaalad madaxbanaani wari suxufiyiin ma aha markasta in wariyasha xadigoodu soo noqnoqdo dhammaan gobollada Soomaaliland bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka xunnahay xariga lagu la kacay ee wariyasha ku xiran ee gobolka Saaxil gaar ahaan magaalada Berbera ee waxaan leenahay waa in si dhaqsi ah ay xurriyadooda helaan waxaan baaq u dirnaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo xukuumadda cusub waxaan leenahay Soomaaliland ee uma baahna deer ee cadaalad darro uma baahna in wariyal si sharci darro lagu xirro ma baahna waxaan leenahay wariyasha sida ugu dhaqsiya badan xurriyadooda ha loo socdiyo kum waxaan halkan maanta isugu nimid cambaareynta xadiga labada wariye ee ku xiran magaalada Berbera waxaan ugu baaqanaa maayirka magaalada Berbera inuu soo daayo labada wariye oo si cadaalad darro ah ugu xiran isla markaana ugu jira jeel waxaanu leenahay sharciga horkeen wixii aad ku leedahayna marka maxkamadda aad ku kala baxdaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Muuse Bixna madaxweynaha cusub madaxweyne hadda ayaa xilka la wareegtay tacadiga saxaafadda xukuumaddii hore ayaa caan ku noqotay waa inaad arintaa wax ka bedeshaa waa inaad sharci iyo nidaam u kala samaysaa saxaafadda iyo xukuumaddaada oo mar walba isqabqabsi badan halkaas ka dhaco waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ku baaqaynaa oo codsanaynaa in wariyashaas cadaaladoodii xorriyadoodii si cadaalada loogu soo celiyo haddii ay dambi leeyihiin maxkamad la geeyo bismillaahir rahmaanir raxiim marka hore ilaahay baa mahadis kale halkan waxaan u sheegayaa wariyashaas ku xiran Saaxil in xurriyadooda loo sii daayo baan leenahay shayga ugu qaalisan adduunka la helo waa xurriyadda marka waxaan leenahay nimanka wariyasha maayir sii daa adi ku xidhan oo ku hadlayna afka ururka saxafiyiinta gobolka Sool ee Sooma in nimanka la sii daayo aan u sheegayna halka baa uga dirnaa inta badan xariga loo geysto warbaahinta ka howlgasha Soomaaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ahaa mid joogta isla markaasna soo noqnoqonayay warbaahinta ka howlgasha magaalada Laascaanood waxay wax laga xumaado ku tilmaameen in xorriyadul qowlka meel looga dhaco isla markaasna sifooyin sharciga ka baxsan loola macaamilo xariga loo geysanayo warbaahinta qaybaheeda kala gedisan maxamed cismaan cabdinuur sab tv Laascaanood